هذا ما فهميزا بيت شيسي إساقا ما مامولا ولا لا مامولا حسن شيخ محمود داد با او مامولا هم بليادة يصوديقان وحلبة يصوديقان أفن غريسة يصوديقان إساقا لكن كلي جسم مامولو مركا ولا ليال هرطا فيلادة ماشا سيحال كيدو مرا إسا باشا لين لين واي نمان كي هرطي أبقال وي ديدين دقال حادولي قل ماح وعبودان وحيدين أنك الدقال وعيس لو حيدين إن الله حرية ديغانا دينا صاحب يالا أرضا دقاقا لدينا أنكو مطنافين ايدين دول كان قل ماح ورسنجلنا وحيدين ما يأنك ملكا لو مصعنا دقال كورت محادنا أنه قجرة دول كان واجوكنا عمر فين شالو تقو عبودنا كالي دقال كان لقل ماي أنا هاد حلم هايو يري I'm innocent أنا حلم بهايم حايق ربطان horta bahashina hatta reerkiisa ay go hor yimaadeen bahasha marka hadha hadha way dhaaftay marka aadan madooba soo saxay jinsi aa de do na ma ba baarlamaanka qabsanayay hal rida ninkan marka waa la isku maqan yahay mar badan aan ku akhriyo soomaan hadda ma la isku maqan yahay isla isku ma maqna cidna waydiinin kubada hadda ay dhanaan tahay waxaan soo qaban doonaa oo marti aan idin horkeeni doona oo macnaheedu isagana hadli doona muftiga galmudug oo hadda kor marti studio aan ku noqday isaga ayaa daqiiqado 7 daqiiqo ku siman wareysi aan waydiin doona xaalka meesha uu marayo xaalka meesha uu marayo marka muftiga ayaa ku jira Sheikh Ahmed Nur Ashari Sheikh Ahmed oo soo dhawow baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyey ciidamo dulkeenay mahad salaad iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheikh Maxamuud lacag isagoo soo qaatay oo xanuunkaasi hatta iska hilmaamay dhaqtarkiisa uu wato si baarlamaanka aan loo furin aadan madoobana wuxuu yiri ciidamadii la dulkeenay sujuuda laga toogto yiri waa in laga saaraa waana laga saaray baarlamaankii aan la furin iyo hal la furo dagaalka meeshaas uu maraya waa la isku maqan yahay Xasan wuxuu rabaa in aadan madooba uu rido aadan madoobana wuxuu wacad ku maray in mooshin hadii loo keeno Xasan lagu riday uu qabanaayo marka maxaa kaaga baxay meeshaas bismillaah alhamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah wa ala aalihi wa sahbihi wa mawalaah ama baad assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu baad SMC macallinka ogaayo macallimaad ingiriis oksalaamiya walaal salaam khaasa allah idin barakeeyo iska dacdo waxa iga baxay wuxuu rabaa dabcan inuu meesha ka wareejiyo nimankii looran jiray himilo qaran ila qaran dejamahadii isku wanaa oo isla socday ee markii hore mucaaradka ahaa ayaa isunaya marka waxaa meesha raba inay soo haraan oo qaybta libaax ay qaataan u haraan meesha kooxdii madaxweynaha heshay marka meeshan waxa ay xisaab mucaarad ay ahaayeen way badnaayeen wixii marka hal koox ay yeelatay marka laga reebo nimankii dal jira dhii jiray oo ay damjida isku biiray oo UPD la baxay marka laga reebo iyo kuwa yaraayo iska agoonta ahaayo in Cabdishakuur kaliya iska noolaa weligiis oo afska af Soomaaliya ku socday oo isagana kisiisa loo tuuray oo xildhibaan ah xubin muwaadin ah oo sare waliba oo laba xubno isku haysta oo shaqo oo aan waafaqsaneyn iyo qaanuunka dalku yaalay dastuurka meesha marka wax kale ma ahan waa cod aan aniga haysa noolaan wey sida shaqada TPLF wey TPLF markay ku meel gaartay nimankii badnaayo xisaabta tirada badnaad keligeeda soo hartay waa ku afwarqii kooxdiisa ku qadhoobsaday ka bacdi u jeeday ballanka oo baxay marka inay cunaan rabo waxaan iyaga ahayn sidaasi doonayaan waa yahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo u dhashay sacad reer hilowle wuxuu ka degay galmudug dhuusamareeb waxaanu maqalnay inuu lacag geeyay isagii kaaliye qorqorna soo dhaweyn kadib inay isdagaaleen dabcan laguma heshiin karo meesha waxa loo tagay ayaa wax iska tahaba wax aan soconayno iban qashii waxaan la qaban waa iska sheeka waxa weey meeshan wax ay riminayaan oo jeed ka fiir dalalkan loo kale waxa kamida qayb kamida inay meesha ka tuura maam goboleed jira marka maalin hore ka shii aan ka hadlay halkaan oo hadalnay waliba deebo waa dabcan halkaaga oo hadalnay in waa ka tagi doono oo arki doona naba la arki doono kooxdaas marka maafiyada ahayd oo kamid ahay ninka waxa xusay rooble oo dhahay aan dagaal abaabulayna dagaalku si dhanba Xasan Sheikh Maxamuud laftiisa meesha laga dishaal rabaa oo barnaamij iyo barbaran lagu furto lagu furo oo maskaxda ku dhig ku furanto oo dagaal waaliye la geliyo kadibna maxaa Xuseen Rabo u dhaxlo howlahaas la raadinaya marka
وحاسوعن وبرنامج أما إنه قرآن حلو ماشى كتورته أما إنه حسن شيء كقاعدة بوسك بشد قاسية وعي معني هذا ما دام مدحويني سقوا حنونسن وأصلا نقضي برلمان كي يعني لفورن للي هاي برلمان كي يعني لفورن محيطة جدة كذا بيسا هذه رأيك هذا هذا سلادة هاي محلو دي برلمان كي لفورن محلو دي دينا طبعا برلمان كو وشل عدتي برلمان كو ومراقب وحيلة عليا أبسم صعد كسروع ذا ذلك أردن وح أصل رأي وقدوين برلمان كي برلمان كوي دولدا وبرلماني والنظام كحكم كمركي ليراد ما أنت ودك رئاسي معها ملكية معها وبرلماني برلماني معنا المحيطات ذلك هلك منضلي قواه هلك وك أساس كوحوي وكأنبق هذا حيو يعدك وآمني سقرارات وين وحوي وبرلمان كوي برلمان كمشي حتى لقى قاضه وقدوم برلمان كمشي لقى ثوره وبرلمان كلا السيطرة والقفشة معنا ده حوي دكتاتر دكتاتر شيء وا دكتاتورية وحلو يقانوي وأن جنبناوي مرك حسن قابك ودغا قيو يقابك أو تي بي لف كوبيين يمل سناوي إيو وحبذان أسكتر درسنا يو دكتاتر نموي قبيارد هو نوي لا مسي الناس أنا أقول له أنه وعي لكن هذا كان أنا قال وعي لكن برلمان الصومالية ما هتصلاة أي حسن شيخ إنه دهان إذا ما ديه ريو ولا كقاضية إذا ما عصب أنا عن كان صنيبة وهرديينا يا برلمان الصومالية إنه دهان محيك دكان تاي محيك دكان تاي إنه حرحران إنه حبسان إنه توبتان قفك الدوران قدوا برا غلا كده إنه ذلك كور استعلان مشروع للدشيو وحاي روان كلي وحوي ماش إنه الباب وأي قفشان بروان وحاي روان بكسر ميسنا يا ماشان وحوي برامج لكن تليها جودة إذا ما ضوا مدحوينها هدي مدحوينها ويرادو إلى الذي هرم ماش ولا قاعدة يا إلى على عصبة أنا جي تليها النساء أنا كان سنينا قدوميها برلمان كسومان إنه أقلادو لأن يسقوا تليها جودة إذا ما ضوا هني قدوميها برلمان حق بقولي قدوميها برلمان حق أولي ها وح الله وح أمانك شروع ذا قوانين اللي دتشينا أيه وح الله وح كحرا أو استغلالك أيه مدح بنان أيه حرية برلمانك وح تابنا إنه كهري ماذا بكوس وح لم تعي شروع عن حق هن أيه اللي دتشينا أيه أما شروع ذلك اللي هو استعجاه أيه بكوس مركز أو مدح بنان تعي وأمان هذا هو استنفط هذا أيه أمان وهي سكرت قرار كاي قانك أداري سو وح كحرية هاي نفط هذا سيكولتي هان استخار كده كهرين ما هدي أدول ولا يصير مجاري كرتيد قام عزيمة له وتاريخ يا ماما ما قال كرتيد قدر قدرنا سؤال شخص مر كلام كوع لين دهنا قدومي البرلمان كمان تي إذا ما الله دول كياني حرنتي سي برلمان ك ما هتصلات وكان صدي ماشوا كقرطي عينن أجين مر كلا كياني إذا مديسي وحو تلفون انتو صادر أمر أو كسيي هدي إسكت ديان إن يلو رجع البرلمان سجود هلا جتوك تويري حق بقولي يا رجع سينوره si aad madaw samaha ha si aad madaw xaq u leeyahay inuu saaf kareeyo naftiisa iyo nafta baarlamaanka naf iyo shuruucda qabsan socodkeeda iyo tashriiqa dejinta xeerarka wax Allah wuxuu ku xeeran baarlamaanka safetigooda waa inuu dabaanad qaadi kara gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka sana meel iska yaala ma ahan inuu saqiir ah oo gacmaha la qabanayana ma ahan waa nin mas'uul waa nin ka dalka u saxeeyay weey markii xaga shuruucda baarlamaaniga maanta loo eego in nidaamka dalka uu leeyahay tasuurkana salka kule xayeelo wadooyadu waa baarlamaan waxa weeye waxaan ku oray shuruucda dalka la dejinayo waxa ka horeeya in amaan aha loo safgareeyo baarlamaan baarlamaanka hadii san safetigooda aysan maartay istiqraar iyo nidaam amni isku dareemay way ka walwalayaan ma jirto shuruuc la deji karo marka waa inuu gudoomiyaha marka koowaad uu safgareeyaa baarlamaanka iyo shuruuc inuu safgareeyo naftiisa ka bilaabo maraykanka markuu jiray madaxweynaha Soomaaliya ma had salaad ba isku dayay inuu baarlamaanka qabsado ciidamo uu dul keeno waa uu diiday aadan madoobe madaxweyne xasan sheekh wuxuu iska dhigaayay inuu dhaxdhaxaad yahay oo wuxuu dhahay aadan oo intaan imaanay aniga isug maado uu qaldan yahay madaxweyne xasan sheekh wuxuu jilay isagii ma had salaad inay iska soo horjeedaan laakiin hadda labadoodi isagoo xanuunsan inuu lacag ka soo qaato ibaaraadka dhaqtarkii isaga wato inuu xamr yimaado uu yiraahdo ما هتصلات فعل كيس واصح برلمانك إذا ما عصب وإن لدول جاية ميديانا أي كده هان هذا المدوب الجنسي والصوصي حي قرن ويه برلمانك الصومالي أنا ما أركي سمعنيه
ilaaladii intuu buriyay ilaala qabiilkiisu qoranaya barobagaadooyinkaasi furaaya ma isleedahay xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad way is og yihiin madaxweynaha madaxweynaha soomaaliya ninka maanta la leeyahay waa nin gacan ugu jira dad yar waa nin laftiisa makruu oo mulji ah oo gacanta lagu hayo waa dalka waxuu ka yahay nuuco wasaayo ku nool yama ahaa ninka dalka xukuma waa mahad salaad weeye marka golo yaro oo iska damajeedida dalka xukuma oo weli umaha sala ugu sarreeya cod kale wax ka weydiino asugu maarata dictatoriya mudlaca uu ku haysto mar waxba kama diidi karo waxa hore been bay ahaayeen waa xagalda waxa iska ahayd maartay barnaamij isaga loo qoolayo siduus u sii diyaar garoobin baa laleeyahay aniga kula jira madaxweynaha umaha sala baan kasoo horjeedaa laakiin xasan ma qaadan karo go-aan iyo decision uusan ogeysiinin uusan hoos ka xariiqin uusan raalli ka ahayn umaha sala marka inuu saf naftiisa ka dhigo ayaa u taala waa inuu taxadaraa waa in midka dacayad baa lagu fara waxay kuleeyihin nimankaano qofka aan rabno inaan dilno dacayadaan ku furnaa qofka aan rabno xalka inaan ka qaadno ay kuleeyihin wabrer t b lf wey waxay ku dharkaan ka siibnaa waxay kuleeyihin sharafaan ka dilnaa sumcaddaan ka dilnaa marka hawsha waa loo diray markii loo diray lugta loo geliyana waxaa lagu leeyahay ahay waa kugu haysanaa maanta waa lagu toojargaraynaya marka waa bilaash waay wax usa ogeyn xasan muusan salaan aada madoobe waaya ugu dambayntii muftigii galmudug baa tahay galmudugna howlaha ka taagan ra-iisul wasaarihii baa jooga macnihii baarlamanka soomaaliya way ka taagan tahay iyo madaxweynihii iyo ma arkaysee mahad salaad marka adiga ra-igaaga baashaan maxay ku biya shuban doontaa ugu dambayntii niyo ilaahay baa soomaaliya u maqan soomaaliya 15-kii may waxay ku dhacday gacan koox yar oo muwaaliya leh t b l f xariir la leh iyo qolooyinka mukhaabaraadka ee la yidhaahdo sahan group kooxo badan oo murtasiqa ah oo maafiya ah oo sirdoonno caalami ah oo aan hore u wadin soomaaliya iska dhaafiyay afrika oo dhan aaminsan in la gumaysto inay xaq u leeyihiin si dhab afrikaanka looga ogola xitaa taqniyo fiican iyo garoomadooda ciyaaro waa aragtay kaamirooyin xoog le looma ogola iyo wax ma la ogola afrikaanka marka soomaaliya maxaa u malaysaa dadkii noocaas soomaaliya afrika dhan ku haya addoonsiga ayaa keensaday xalal inaa faqiyaan waxay ku dambaynaysaa in ay hagardaameeyaan inta xalaasha oo daacadda ah oo u malaysa dowladnimo inay jirto oo dagaalka u horumaraan ku le-adaan sooma jir maraykankii uu kor taagan yahay ayaa lagu leeyahy waxaa socday ujeeda kolonyooyinka ma duqaynayo waxa uu macalimu quraya waa aragteen hagardaamaa socota kooxdaana meesha joogtana waa waxaa waxooda dhan waa iska been waay waa iska jiraayinimo waay xasan sheekh beenta u bannaan wallaahi beenta u bannaan wuxuu rabuu sheegaya maalin wuxuu kuleeyahy xoolama haysto maalin wuxuu kuleeyahay waxa weeye shabaab hadda wuxu oranayay 15 sano ayaana ogeyn iyo shabaab waxay ahaayeen waa dad fiican ka aaminsanaayu maanta oranaya ku qudbeynaya 15 sano aan fahmi waay uu kuleeyay marka dad nin noocaasa waa ka hadlayaa maqar wayaa isleeda ma garanaysid marka dagaalkan isagu muusan bilaabin dagaalkan waxaa soo celiyay axmed abiy cumar iyo mustafa cagjar iyo somali state wada dhan iyo soomaali weyn oo taagartay ayaa dagaalkan soo celiyey dagaalkan waxaa sidoo kale soo celiyay ninkan iyo cali jeete oo ka soo celiyay inay qabsadaan nimankaas etoobiya iyo soomaali galbeed qabsadaan oo cafartu ay gadaal ka qaniinayso iyo oromo in halkaa laga qaniinay diiday marka waxaa u hiiliyey ree somali state badbaadiyey ree bacol ama waxaa tirahda koonfur ka galbeed mayland iyo waxaa badbaadiyey nimanka la yidhaahdo beesha xawaadle dagaalkiiba hor istaageen oo ugu hilin soomaali weyna way inta u wanaagsan oo wadaniinta way ugu hiliyeen kadib dagaalkii marka gudub ka dhashay way xanaaqeen nimankii waa kuwa ceelashii guba dadkii la qabaail u kala soocay maadaama cali jeed uu dagaalkii maaratay teedaan dhibuka kasoo bilaabay halkaa dagaalku marka waa dagaal shacbiya magaca baa lagu samaysanayaa shaabad baa laiskaga dhegsanayaa kutolaya waa sheekooyinka injooyada iyo dadka cabdirashidayii weyn marka sheekada madaxweynuhu waa iska cabdirashiday ama ururkan dagaal ma gelayaan kuma dhimana qof ayaa ka mid a dagaalka hogaamiya ma ogola ama ku dhinto keliya waxay kula daaranayan umadaha kale gadaalay ka qalinay weyna dilayaan meesha inay u haraan bay rabaan marka waa lays khiyaanayaa waa lays cunayaa wax kaloo meesha yaala ma laha soomaaliya oo wanaagsan dalka inuu horta aan rajeynayna oo nimanka cadowgaan layska qabto kuwa maaratay kuwaan isku mid hoose ka wada shaqeeya ninka nidir la yidhaahdo oo kursiga laga dishay xog waxaan ku hayaa maan dhoweed karataeba xilka ka qaadanaya karataeba wuxuu aaminay in booskan hadda asaga uu sugayo oo axmed diiri hadduu ka dhinto ah oo isagu ku-xigeenka u yahay inuu dhexli doono nin kaloo diro la yidhaha nadiir cabdillaahi nadiir inaad daahir owesbaal meesha aado loo diray markuu tagana waxaa
اللي يريد الأمر كاسب ولا فدي أهل الدل ونقرأ وأساس وأمات وهو ولا سجنا معنا ما له ليه معنا ما له بقاس وهو الأمر كلو قاضي ومرت أفرى مرت قد أفرى مرت كرسي له اللي جد له وحنا وحوى وقال لبلا ما حد أي ولا شقينا وحص الله لنا مخرج أي حد على صح أد أد بوما سين داود يالكاسي ومفتي جلمدك مرتي نوغو استوديا انت هدلين بارلمانك صوماليا مالا فرايو يوالا فرايا عيدما لغو صدات صدي اذن مدوبنا وو اسكعليي عيارت ماشا سيتاقن تهي وحيكو صوكرنا وان اسلت جوغنا دي الله يرادو و اسم سيو ايدن له قلب ونكسن موقال كان موقال كحيكا كورا دينا لك لقاتو فردوسا